xubnaha guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa qabtay dacwad uu soo gudbiyey Xuseen Carab Ciise, kaas oo cabasho ka ah kursigii uu ku guuleystay Mahdi Maxamed Guleed Qadar, kaas oo tirsigiisu uu yahay hob 239 oo horay uu ugu fadhiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise, balse doorasho ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan baaritaanka kursiga dacwada laga soo gudbiyey ee tirsigiisu uu yahay hob 239. Barre ayaa waxa uu sheegay in ay muddo toddobaad ah ay ku soo bandhigi doonaan natiijada dacwada laga soo gudbiyey kursiga. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa maalin koor tartan adag aan u gelin kursiga tirsigiisu uu yahay hob 239, taas oo hadalheyn badan ka dhalatay, isagoona kaga guuleystay haweeney la tartamaysay. Lama oga sida ay noqon doonto dacwada uu gudbiyey Xuseen Carab Ciise, iyadoona guddiga loogu fadhiyey sida ay ballan qaadeen natiijada dacwadaasi inay toddobaadkan ay ku soo bandhigi doonaan. Hase yeeshee, haddii dacwadu uu ku guuleysto Xuseen Carab Ciise, lama huba sida uu u yeeli doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar, kaas oo wajihi doono doorasho ku celis ah. Waa haddii uu yeelo deeq. Macnichino Chekey, Sub TV, Muqdisho.